بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعند عوضي المن والبقى الجوكتاني سوالبا مقال كيدي سوغار وكسو الواد وركة تيدي عفلت كيبل وحانا ايدي نسعوتي نيسانيه وحاولنا نداوي نور قضبا عادفو داون دونتا نوحا كميتا مدحوين هادولة بفدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماجو oo hambalye iyo bogaadin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Ardayda wax ka barata ayaha qaxootiga dhadhaab oo cabasho ka muujiyay macallimiinta iyo fasalada oo aad ugu yar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hambalye u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland oo isku mari la qaybtood in la kordhiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah haweenka sameeya dambiilaha isla markaana iibiya ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka warbixiyay qaabka ay u sameeyaan dambiilaha iyo faa'iidada ugu jirto. munaasabad lagu xusayay 15 Mayo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Africa Cable ee u diyaar garoowa warkii oo dhammaystiran.